مروين يا مدن يال دمانتين مالي ونكسن ملك استود نجلا سعتان تلفزيون كعالمي جمهورية جيبوتي ارتدي ومركلة يبرنامج كني جدي سعد كهرو مركا تدبات كان وحنكو سوق هذا نبرنامج كني جدي سعد كهرو مركا دورشو إنك برلبان كا سنددي لبكون يصدح يا لبكون يسدد برنامج كني جدي سعد كهرو مركو وحوك كلا بحدونا لب قيبة قيبة هراء وحنكو سوق هذا دونا دورشو إنك برلبان كا يدل كنا كقب صامي سندك لبكون يصدح وقت قاسي ومركي هو رئيس تاريخ دل كنا هوان كوي كم من نقدان حلبانة دل كا iyadoo dhinac kalena lagu dhawaaqay isbahaysiga aqlabiyadda madaxtooyada ee UMP sidaasi darteedna afar xisbi siyaasadeed ay wada fadhiisteen golaha baarlamaanka dalka qaybta labaad ee barnaamijkeena geedi socodka horumarka waxaan ku soo qaadan doonaa doorashooyinkii baarlamaanka ee sanadkii 2008 waqtigaasi oo markale isbeddel ku yimid wajiga baarlamaanka dalka marka aad eegto dhinaca kubcinta dimuqraadiyadda sidaasi darteedna shan xisbi siyaasadeed ay wada fadhiisteen golaha baarlamaanka dalka barnaamijkeenii geedi socodka horumarka oo ino bilaabmayna waa kane la socod wanaagsan sanadkii 1992kii dastuur cusub ayaa waqtigaasi loo dejiyay jamhuuriyadda Djibouti kadib afti dawladdu ay ka qaaday dadweynaha reer Djibouti oo si buuxda ugu codeeyay maalmarinta dastuurka dalka 4 bishii September sanadkii 1992kii dalkeenu wuxuu xilligaasi ku jiray waqti kala guura oo laga soo guuray nidaamkii dastuuriga hore ee lagu shaqeeyay 14 sanadood ee u horeeyay gobnimadeena iyadoo loo soo gudbay hanaanka ku dhisan yahay dastuurkan oo si wanaagsan ula jaanqaadaya ilaa maanta waayaha iyo xaqiiqooyinka waqtigu soo bandhigo dalkeenu wuxuu waqtigaasi 1992kii ku guuleystay dejinta iyo maalmarinta dastuurka iyadoo hirgelintiisa la geliyay waqti badan shaqo joogta iyo dadaal habeen iyo dharaarba lagu qoray qaybaha iyo qodobada uu ka kooban yahay walow lagu jiray xilligaasi xaalad cidhiidhiya dastuurkaasi dadweynuhu ay meel mariyeen 4 bishii September sanadkii 1992kii oo dabcan ah dastuurka dalka u degsan ilaa maanta ayaa waxa uu qeexaya in mudaxiladka baarlamaanku ay tahay 5 sano halkii markii hore ay ka ahaan jirtay 7 sano waqtigaasi la dejiyay dastuurka dalka sanadkii 1992kii qodobada la mudeeyay ee lagu qiimeeyay xasilinta nabadgelyada iyo ilaalinta midnimada qaranka waxa uu ka ahaa in 4 xisbi oo kaliya lagu koobay tirada xisaabta siyaasadeed ee sida sharciga looga diiwaangeliyay dalka iyadoo 10 sanadood lagu qiyaasay muddada uu shaqeynayo qodobkaasi on répondit oui à la constitution et au multipartisme limité à 4 partis 94,14% les résultats définitifs et complets seront communiqués je remercie tous ceux qui sont rendus aux urnes pour effectuer leur devoir de citoyens plus particulièrement ceux qui ont répondu oui à la Constitution et oui au multipartisme, ils sont témoignés de la maturité du peuple djiboutien qui s'engage à présent dans la voie de la démocratie. afartii bishii September sanadkii 1992kii markii dadkeenu ay si buuxda ugu codeeyeen maalmarinta iyo dejinta dastuurka dalka waxaa ka mid ahaa qodobada uu ka kooban yahay dastuurku qodob la mudeeyay waqtigiisa oo loogu talagalay inuu shaqeeyo muddo 10 sano 1992 ilaa sanadkii 2002 isagoo qodobkaasi ahaa faqradda dhigaysay in 4 xisbi siyaasadeed oo keliya lagu koobo muddo 10 sano tirada xisaabta siyaasadeed ee waqtigaasi laga diiwaangeliyay dalka siyaasadaasi ayaa lagu tilmaamaa inay ahayd waxa loo yaqaano
decision noble et pleine de sagesse oo ah siyaasad odaynimo oo xikmad ku dhisan. in afar xisbi siyaasadeed oo kaliya lagu koobo xisaabta siyaasiga dalka muddo 10 sano waxay naga badbaadisay xilligaasi waxyeeladii dabeylihii iyo muujadii xasilooni la'aanta ee sanadadii 90-nadii sida naxdinta badan u la tagay dalal badan oo afrikaana oo qarkood ilaa maanta ay u jiifaan aafadii naxariista darneed ee waqtigaasi sida lama filaanka ugu dhufatay muddada la cayimay waqtigaasi ee lagu qiyaasay 10 sano ayaa ahayd go'an qaadasho si weyn looga baarandegay maadaama muddadaasi ay ku filan tahay in dadkeennu ay kaga koraan amba ay kaga gaashantaan dabeylahaasi wareegaya qaaradda Afrika waqtigaasi 90-nadii ee balaayadu ay ka soo ufaysay dalalka hoggaamiyay inta badan siyaasadaha caalamka. Dalal badan oo Afrikaana ayaa xilligaasi isku dayay inay markiiba ka hirgeliyaan dalalkooda nidaamka axsaabta fara badan ee xagga siyaasadda iyagoo waqti yar kadib dhaayahooga ku arkay inay ku jabeen taladaasi laga soo abaabulay dibadda dalalkooda markii xasiloonidoodii karaamadoodii iyo haykalkii ay ku dhisnay dowladnimadoodu ay duhur cad faraha ka haadeen. Toban sano kadib xaaladii baanayd ee siyaasadaha caalamka ayaa caadi ku soo noqotay iyadoo ay meesha ka baxeen dabeylihii halista ku ahaa nabadgelyada iyo xasiloonida dalalka Afrika iyadoo dalkeennu uu ku liibaanay siyaasadda qunyar socodka ee qadarinta mudan ee keentay in markaste dowladdeennu ay iska socoto tallaabadeeda. Haddaba sanadkii 2002-dii waxaa loo fadhiistay qodobkaasi waqtigiisa uu dhamaaday isagoo si rasmiya looga saaray dastuurka dalka kadibna lagu bedelay faqradii marka horeba hoosta kaga xariiqnayd ee ahayd in 10 sano kadib aan loo yeelin waxada tirada xisbiyada siyaasadeed ee ka hirgelaya dalka. Sidaasi darteed bishii Oktoobar sanadkii 2002 waxaa ka hirgalay dalka xisbiyo siyaasadeed oo kala duwan oo isugu jiray muxaafid iyo mucaarid oo dhammaantood u diyaar garoobayay waqtigaasi inay ka qayb galaan doorashooyinkii baarlamaanka sanadkii 2003. Sidoo kale arrinta muhiimka ee xilligaasi gashay taariikhda dalkeenna ayaa ahayd meelmarintii xeerkii dhigay in 110 haweenku ay yeeshaan tirada kuraasta golaha baarlamaanka. Bishii Noofambar sanadkii 2002 madaxweynaha jamhuuriyadda mudan Ismaaciil Cumar Geele ayaa soo jeediyay waqtigaasi xeerkii tiirsigiisu ahaa 129 ee dhigayay in 110 haweenku ay ku yeeshaan tirada ay ka kooban yihiin kuraasta golaha baarlamaanku. Golihii sharci dejinta dalka ee sanadkii 2002 oo ahaa golihii afraad ee sharci dejinta dalka ayaa si buuxda u ansixiyay mashruucaasi xeer ee taariikhiga isagoo madaxweynaha jamhuuriyadduna kolkiiba saxeexay meelmarintii mashruucaasi xeer oo sidaas ku noqday xilligaasi xeer si rasmiya uga dhaqan galay dalka iyadoo tallaabadaasi taariikhiga ay keentay in markii horeysay sooyaalka xagga siyaasadda dalkeenna haweenku ay ka mid noqdaan xildhibaanada golaha baarlamaanka dalka. Dhinac kale waxaa waqtigaasi ka socday dalka diyaargarowgii iyo qabanqaabadii loogu howlgelayay doorashadii baarlamaanka ee ka dhacday dalkeenna sanadkii 2003. La CENI est une preuve concrète de l'avancée de la démocratie dans notre pays et en tant qu'organe électoral indépendant jouera un rôle institutionnel clé dans l'équilibre de pouvoir nécessaire à une authentique démocratie. Nous profitons de l'occasion pour saluer la rentrée de la femme djiboutienne dans le Parlement, qui, aux yeux de l'opinion publique nationale et internationale,
renforce la crédibilité de notre pays en matière d'ouverture démocratique. Sida sidertid bishii janvier sanadkii 2003 waxaa lagu dhawaaqay laba isbahaysi oo ku loolamay doorashadaasi. Heshiiskii iyo iskaashigii Alliance RPP Fruit ayaa si balaadhay iyadoo lagu dhawaaqay isbahaysiga aqlabiyadda madaxtooyada ee UMP oo ay ku midoobeen xilligaasi xisbiyada siyaasadeed ee RPP Fruit PND iyo PSD. Sidoo kale axsaabti mucaaridka ayaa iyaguna waqtigaasi ku midoobay daladii loo yaqaanay UAD. Ololihii kampaanka iyo codbixintii kadib isbahaysiga aqlabiyadda madaxtooyada ee UMP ayaa ku guuleystay waqtigaasi natiijadii ka soo baxday doorashadaasi. waxaa sidaas ku hawlgalay golihii shanaad ee sharci dejinta dalka oo ah baarlamaankii shanaad iyadoo uu si taariikhiya oo la jaanqaadaysa kobcinta dimuqraadiyadda dalka isku beddelay mar kale wejiga xubnaha xildhibaanada uu ka kooban yahay baarlamaanku oo ah in markii u horreysay taariikhda dalkeenna haweenku ay ka mid noqdaan xildhibaanada dalka iyo in 4 xisbi siyaasadeed ay wada fadhiistaan golaha baarlamaanka dalka. qaybta labaad ee barnaamijkeena geeddi-socodka horumarka sidaan hore u xusnay waxaan ku soo qaadan doonaa doorashooyinkii baarlamaanka ee dalkeenna ka qabsoomay sannadkii 2008. waqtigaasi oo 5 xisbi siyaasadeed oo gacmahaysa haysta oo ku midaysan isbahaysiga aqlabiyadda madaxtooyada ee UMP ay wada fadhiisteen golaha baarlamaanka dalka, sidaasna uu mar kale ku hirgalay kubaca dimuqraadiyadda dalku. qaybta labaad ee barnaamijkeena geeddi-socodka horumarka ayaa inoo haysa faahfaahin intaasi ka badan. intii u dhexaysay doorashooyinkii baarlamaanka ee sannadadii 2003 iyo 2008 waxaa dalka laga hirgeliyey xisbiyo siyaasadeed oo kale oo ku soo biiray saaxadda siyaasadda qaranka. bishii maarso sannadkii 2005 waxaa dalka laga hirgeliyey xisbiga siyaasadeed ee UPR, isagoo xisbigaasi 2 sano kadib sannadkii 2007 ku biiray isbahaysiga aqlabiyadda madaxtooyada ee UMP. xisbiga UPR ayaa si wanaagsan ugu qancay waqtigaasi inuu wax ku darsado taariikhda isqoreysay, isagoo gacan xoog leh ka geysanaya dadaalka isbahaysiga UMP uu ku guda jiro habeen iyo dharaarba ee la xidhiidha adkeynta midnimada qaranka iyo taabagelinta horumarka jamhuuriyadda Jabuuti.
دين عكلا وحين لحصام مدن إنسانة كي لبكون يليح دل كي نايكا قبصومين دورشو ينكي دقموين كي يقبل دا مركيوه ريسي تاريخ دل كي نا يدو تلابة دا سياسي عدو حقيت سي كوبعة ديمقراطية دا كير قشي دل كا مركي أينو حسيني مناسبة دي سدنقوري دي عالن كينا مدحوينة جمهورية دا مدن إسماعيل عمر قيلي عيات المامي إن دولة دوايكو دا داشو مروالبا إلي ددوينها كيقيب قليسو قوان قادشة دا تلا دا دالكا إساقو دين أحكالنا تباحي إن دور كسته أو دورشو أي كيرتو أي كبعين عصب كسو كرديان جيدي سعودكا هنانكا ديمقراطية دا دالكا avec l'instauration du multipartisme limité puis du multipartisme intégral Et depuis l'année dernière, avec la décentralisation, nous avons eu raison de placer notre pays dans un processus démocratique, historique, irréversible. Malmarinta, nidaam katirada hadaysanaya xisaabta siyaasiga, kadibna aan uga gudubnay hanaan katirada aan hadaysnayn ee dhameystiran ee xisaabta farabadan iyo laga bilaabo kal hore sanadkii 2006 hirgelintii doorashadii degmooyinka iyo gobolada waxa si cad u muuqata إن أنو رونتا كو تاقنين مركي أنو غو تاليني دال كيغا إنو قاتو جيدي سعودكا هنان ديمقراطية داد أو تاريخيا وان لغا ويحين كرين دباديسا جيدي سعودكا سي وحانو كو دادالا مر والبا إن أنو كسي هروم مرينو وانو كسي حوتينو هالكا واناكسيني وتاقن يهي دور كستي أو دوروشا يكيرتو كوبعين عصوب ayaanu ku soo kordhinaa mar kasta oo aanu haysano fursada annagoo walaalahayaga muwaadiniinta ka qayb gelina go'aan qaadashada iyo talada dalka iyo walibana annagoo codsiyada iyo waxyaabaha aan siino mudnaanta xagga siyaasadda gundhig uga dhigna dhaqan gelinta nidaamka maamul wanaaga ce processus nous le perfectionnons et le consolidons à chaque échéance électorale nous l'enrichissons à chaque occasion en faisant participer nos concitoyens et concitoyennes à la prise des décisions, en faisant de la bonne gouvernance une exigence et une priorité politique. كدب waxaa loo hawl galay diyaar garowgii amba diyaarintii doorashadii baarlamaanka sanadkii 2008 ka dhacday dalkeena xisbiyada siyaasadeed ayaa waqtigaasi bilaabay inay isku diiwaan geliyaan codbixintaasi aawo 12 gabeysanaya oo soo oo dhamaanaya himladii loogu jiray gorgortankan kuraasida baarlamaanka gorgortankaasi wuxuu himladaas waxay soo socotay 12 cisho 12 ka cisho wax dhibaato ah wadanka kama dhicin ilaahay ba mahadale waxa de aw qolka ay dhamaato waxa la sugaabo waxa weeyaa waa dhalaartii fodka waxa la sugeeyo ololihi kampaanka iyo codbixintii dadweynaha kadib natiijadii ka soo baxday doorashadii baarlamaanka sanadkii 2008 waxa ku guuleystay isbahaysiga aqlabiyadda madaxtooyada ee UMP iyadoo arintaasii uu ka soo ifbaxay golihii lixaad ee sharci dejinta dalka oo ah sixth legislature isbahaysiga aqlabiyadda madaxtooyada ee UMP oo ka kooban shanta xisbi siyaasadeed ee kala ah RPP, Fruit, PSD, PND iyo IPR ayaa wada fadhiistay golaha baarlamaanka lixaad ee dalka iyadoo mar kale uu isbedelay wajiga xildhibaanada baarlamaanku waayo halkii markii hore xildhibaanadu ay ka koobnaayeen afar xisbi waxa waqtigaasi ku soo biiray xisbiga IPR
baarlamaankii lixaad ee dalka ayaa waxa sidaas ku wada fadhiistay xildhibaano ka soo jeeda shan xisbi siyaasadeed oo kala duwan, hase yeeshee ay ka wada go'an tahay inay si wadajir ah uga shaqeeyaan horumarinta jamhuuriyadda Jabuuti. Doorashooyinkii baarlamaanka ee sanadadii 2003 iyo 2008 ayaa isbeddel horumarineed oo wax ku ool ah ku keenay golaha sharci dejinta dalka, iyadoo markii u horeysay taariikhda dalkeena haweenku ay ka mid noqdeen xildhibaanada dalka oo ah cinquième legislature, golihii shanaad ee sharci dejinta dalka. Sidoo kale waxay la xuso mudan in kolba ay kordhaysay tirada axsaabta siyaasadeed ay ku guuleysanaysay inay kuraas ka helaan baarlamaanka, iyadoo doorashadii sanadkii 2008 sixième legislature ku soo baxday ay soo bandhigtay shan xisbi siyaasadeed oo ku wada matalaya shacabka golaha baarlamaanka dhexdiisa. intaas ayaynu ku soo gabagabeenna barnaamijkeenii geeddi-socodka horumarka. Tan iyo kulantideenna dambe waxaan dhammaantiinba idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.